hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa khudbaddu ka jeediyay dowladtiisa military waxaad ku maray inuu sare u qaadi doono hubka nuclear-ka ee dalkaasi dowladtuskan oo lagu xusay sanad guurada aasaaska ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay gantaalada balaastiga ee isaga gudba qaaradaha kaas oo dunida ka mamnuuca Bishii March, Waqooyiga Kuuriya ayaa tijaabiyay hubka loo yaqaano ICBM oo ah kan ugu weyn taasoo dhaleeceyn ballaaran ka keentay beesha caalamka. Mareykanka ayaa sidoo kale dhowr cunqabateyn ku soo rogay Kuuriyada Waqooyi kadib markii ay tijaabisay hubka loo yaqaano ICBM. Dowladuska ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay gantaalada balaastiga ee badda hoosteeda mara iyo kuwa hawada sare. Waan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabooyin lagu xoojinayo laguna horumarinayo awoodda nukliyaarka ee qarankeena. Ciidamada waa inay diyaar u yihiin, ayuu khudbaddiisa ku yidhi madaxweyne Kim Jong Un. Kim Jong oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi hubka nukliyaarka ee Kuuriyada Waqooyi asal ahaan waxa uu ahaa aalad ka hortagta dagaalka, balse loo isticmaali karayay siyaabo kale. Khadra Saxan, Sahan TV.